بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور دوادا وركا تلفزيون كا وذاك قد بدأت كدا عن دون تان وح كمدا مدح توي ذا سوماليا وركا صوصار تكلن كا مانتا مدح وين فرماجو يمدح وين أمام الكا سومالي لان موسى بيحي عبدي كدا حمر يا مجرد جبوت يا عاصمة دل كا جبوتي معارض كا سومالي لان ودي ذا كغيب جل كا شركة مانتا كفرمي جبوتي قدومي على جبل كا بري oo ku eedeeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaysan dalka waxba ku soo kordhin maamulka Puntland oo ka hortimid shirka maanta ka furmaya magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti dawladda Djibouti oo warka soo saartay shirka maanta la filayo inuu ka furmo dalkeeda faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika maamulka Galmudug oo hubka dhigis ku sameynaya maleeshii beelad ku sugan deegaanada maamulkiisa guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka wadaag waynaga inta